السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. وحن حقن تعسي قدريا دمان أمد الصومالية قارهان فمن الذي يكبحان تدكي مانتك ونفوه قرحي كدعي مقالة مقدشو. وحن نوغي إنو قرح كدعي صوبه كاسو بقلال قف إيكو نفويسي مانتين قرح كلايا كدعي مقالة مقدشو كاسو دد آدي آدو فربضان إيكو نفويين تدكاس وح أبدنا أرضي أسو كاللهاي إني مستقبل كودة بستان مستقبل كودة وحوق بصدان iskoolo jaamacado iyo madaris waxbarasho u socdo dad badan ayaa ku nafay laakiin waxa ugu badnaa waxay ahayday arday doonaysay inay mustaqbalkooda Britain tan ma noogu filnaa waysay tusaale qaraxi ka dhacay soobe qarax uu dhici kara qadarti Ilaahay lama celin karo geeridana laga ma horstay karo laakiin bil aadanku wuxuu sameyn karaa dadaal dheeraad ah Soomaali sida aad ku socotaan saadir baan ku dhaartay sibir bay ka daran tahay saymahan idin day sokeyahan la kala dilay suudintaan la kala dhigay sikintaan loo socon suratayn sagaal calan ninkan seefta qaato saqiir iyo kabiir kaba Soomaali layna saadiro hasiideen kan sunuuda qaato sokeyo xigaalkana si kala fogeeyo suudinta u kala dhigay saadiro hasiideen salaadan sujuudaba subhaankii oomaan saacabada u taagta sidii aan u heli la Soomaaliyo sima aad iyo aad u mahadsantihiin intaan ka badan hadalka ma sii wadi karo waxaan lahayn inaan Ilaahay weyna Ilaahay raajicun qofkii ku nafgay xagaas waxaan dhigi karaa waa shahiid Ilaahay jannadiisa hageeyo jannada firdaws Allah ka waraabiyo dhammaan ummadii meeshaas wax ku noqotayna waxaan Ilaahay ha u boogadheeyo caafimaad degdeg ah siiyo intii ku nafaysanay Ilaahay waxaan u weydiisanayaa in jannadiisa uu geeyo bulshadana waxaan dhihi lahaa maanta aan hadda aan khalas sameeyo waddanka aan joogo booliskintan la gaarin shacabka ayaa qabanayo qofka aad ku aragtaan inuu dhib wado waa inaad idinka gacmiin uga hortagtaan ninka markuu booliis yahay uu qoray wato qofka dambiilaha uu iska ilaalinayaa uu ka gambanayaa laakiin adiga shacabka kama gambanayo marka waxaan dhihi lahaa qofka aad ku aragtaan khalad iskugu taga oo isku day inaad ka joojisaan khaladka intii uu sameyn lahaa khalad intaas ka sii weyn marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala wax weydiisanayaa amniga wax aad iyo aad u muhiim ah inuu ilaahay soomaali nabad ku soo celiyo inuu ilaahay dadkan xumaanta isku hayo xumaanta qalbigooda ka saaro inuu ilaahay ka dhigo ummad siman oo xumaantu aragto xumaan samaantana aragto samaan wasalaamintiin